dulqaad waa darajo dadaalna waa guul waa erayada halku dhiga oo aha buug ay soo bandhigaysay qoraa xildhibaan roda abdullahi xasan oo kamida xildhibaanada aqalka golaha deegaanka deelka fiilan waxna soo bandhigida buugan marti geliyay naadiga akhriska qoraalka timaada readers club oo inta badan ka shaqeeya horumarinta akhriska iyo qoraalka iyo soo saarista hibooyinka ku duugan halabuurka waxna ka soo qayb galay munaasabadda oo ka qabsantay hoolka dawladda hoose ee magaalada madaxda gobolka gabiilay gudoomiye ku xigeenka hay'adda teeda dowrista Soomaaliland Marwa Amaal Cabdi Xasan barasaabka gobolka Gabiilay Maxamed Ismaan Haaji Ahmed mayorka magaalada Gabiilay Maxamed Amin Umar Cabdi xildhibaanada aqalka golaha deegaanka iyo sidoo kale labeenta aqoonyahanka haldoorka gobolka Gabiilay waxa uu waran halkaasii ka hadashay qoraa xildhibaan Rooda Cabdullaahi Xasan oo ka warbixisay waxyaabaha ku dhaliyay inay qorto buugan iyo sidoo kale sababta ay ugu soo bandhigtay dalkeeda hooyo buugani waxaan kaga hadlayaa taariikhna leedkaygi wuxuu ka kooban yahay 210 page qaybta koowaad waxaan kaga hadlayaa meeshaan ku dhashay buugan waxaan dabcinaa luqada finishka ku soo saaran haddana waxaan ka doodbiday in aan qofku wuxuu haybad leeyahay marka luqadiisa uu tixgeliyo wuxuu buugan igu qaatay muddo 6 bilood iyo xogaya marka buugan qoraayay qofka sawir la yaabana aniga qudhaydu Ismaal hayn waa u suurta galeysa maalmahan go'aansaday ayaa waxaan la tashaday dhowr qof uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Hufane oo halkan fadhiya waxaan ku dhahabaday damac bay galeen buugaas soo saara sanadkan si ay suurta galeysa way suurta galeysa buuji go ahead buugii waxaan damcay inaan haddana ay ku soo baxdo Soomaaliland oo lagu daabaco shirkadda Sagaljid ay daabacdo anoo ka duulaya inaynu leenahay oo lagu faanayo le finishki meel wax lagu daabaco oo wadan wax daabacda oo akhriska jecel maadaama aad u jecelahay akhriska iyo sidii loo hormarin lahaa maktabadaha Soomaaliland wax walba waxay leeyeen albaab laga galo Sagaljid baan la soo xidhiiray xaqiiqdii iyaguna aad bay soo dhaweeyeen aqoon horumar lahayn inaan iid la yiraahdo oo shirkadda u shaqeeya ayaa wuxuu la soo xidhiiray waxaanu ii hirgeliyay inuu buugaasi qodoxda badani uu soo baxo laguna daahfado waddanka Soomaaliland buugan dhaqaalihiisa aniga bixiyey anigoo helaya in dowladda Fiilan iga caawiso ayaan haddana ka doodbiday inaan la odhanin dhaqaalaynta in anaga naga qaadatay waddankeedii geysi waxaan doonaa tusaale noqdaan idhaahdo anaa daabacay oo xoogaygii iyo qalinkaygii iyo maalkaygiiba galiyay dhaqaalaha ka soo baxna waxaan ugu talagalay dhalinyartiina cabanaysa ee leh meel aan wax ku dhigano iyo aqoontii inaan kobcinaan doonayna sidoo kale waxa halkaas ka hadlay marti sharafti kala duwanaad ee ka soo qayb gashay munaasabadan waa idinka arkaya walaashin rooda inay buug noo soo bandhigtay maanta waxaan aaminsanahay dad badan inay ku lahaayeen ma kari kartid ma sameyn kartid laakiin waxaan aaminsanahay dad aamintid adigu inaad sameyn kartid inaad wax kasta sameyn kartid aniga idin hortaagan waxaan hooyo 7 caruur leh dalka Mareykanka wax ku soo baratay aad iyo aad bin adagtay adoo qurba jooga oo caruur yar korsaraya amba dhalaya inaad wax baratid laakiin waan sameeyay waxaan ku sameeyay dadaal iyo inaan anigu aamino inaan sameyn karo waxaan maanta u casuumanahay oo aan maanta marti u nahay buugga dulqaad waa darajo dadaalna waa guul waxaan qoray qoraarooda Cabdullaahi Xasan oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Finland waxaan horta markaa ugu horeysa si kal iyo laaba dalkana ugu soo dhaweynaya gabiilayna ugu soo dhaweynaya naadiga akhriska qoraalka timcadana ugu soo dhaweynaya qoraarooda Cabdullaahi Xasan oo aan leeyahay qaama furan qalbi furan niyad furan intaba ugu soo dhawow dalkaagi iyo naadiga akhriska qoraalka timcadaba maantana waxaynu isku nimid inaynu xildhibaanadaasi Finland ee qoraaga ah ee aad u soo halgantay aynu ku soo dhaweyno haddaynu nahay gobolka Gabiilay gobolkeenni oo inoogu soo bandhigayso buugga ay jidka dheer u soo martay aynu inakuna doonayna inaan ka
wax badan dhalinyarada ku ogaato dadka qurba joogta ahay siday waqtigooda uga faa'iideeyaan iyagoo waqtiga eriyanaya ay haddana maanta ku dartay inay dadkeegi ay ku celiso inay wax barto iyo inay aqoon ka faa'iideystaan oo buug inoogu dartay buug soo qortay rooda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan leeyahay waad mahadsantahay rooda inaguna waxaynu u baahannahay inaynu ka faa'iideysano iyadoo reer somalilana iyadoo oo aan odhan karna afrikaana ayay haddana la qaybsatay dalka finland inay xildhibaan ka noqoto hadda gebile kamay noqona waata finland bay ka noqotay dee waa dadaal ay gaadhay wey runtii waan ku mahadnaqaynaa oo dadaalka la sameeyey ilaa halkaasuu yuu gaadhaa dadaalkii halkaa kumay dayna waxay ku soo dartay in ay somalilan lafteeda ama dalkiiba ay dhisto waxaan xasuustaa markaan ka yimaado baarlamaanka iyo wasiirada in aqoonsi wadaarsi ay fiilan ugu dirtay aad baan ugu mahadnaqayaa gobolkii cagaarnaa oo kaalintii saddexaad ee noqonaya marka caasimadii kowda bisha lagu soo dhigay haddana gobolkii awdal gaar ahaan degmadii boorama haddana inay gebile ku sii xigto waa noo farxad marka aad baan ugu mahadnaqayaa intiinay galbeedka hawsha ku bilaabatay barigana waan rajaynaynaa inay saa u sii martay ilaa lasacaanood laabaynu subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa caawa inaynu halkan goobjoog u ahaano murtida iyo xikmadda qiimaha leh ee ay noo soo bandhigaysay maanta walaasheen rooda oo ah hooyo reer somalilana xildhibaana aqoonyahana oo runtii aad dareemayseen hadalladii iyo waxay nooga warramaysayba idinkana waxaad idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka waxaan jeclahay inaan soo dhoweyno rooda xildhibaanada rooda cabdilaahi xasan waxaan ku soo dhoweyno gobolkii gebile ee jecleyd iyo dalka somalilanba aanu ku hambalyayno buugga qiimaha leh caawa inoo soo bandhigtay oo ina tusinaya laxajeclada iyo jacaylka ay u haysa dalkeeda iyo dadkeeda aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaa runtii xildhibaanada rooda muddo aanu isnaqaanay waxay tusaale u tahay dadweynaha reer somalilan ee ku nool dalalka caalamka waxay tusaale u tahay dadweynaha reer somalilan ee somalilan ku nool buuggan ay noo soo bandhigtay iyo mas-uuliyadda marka laga yimaado howlo fara badan bay somalilan u qabataa keligeed oo runtu aanay organisationna ku matelin xubno kale oo qurbajoog oo kala qayb galayna aanaan arag ay iskeed iyadu u waddo oo somalilan runtii guud ahaan wax badan ugu filan aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa waxqabadkii ay somalilan ahaan inala qaban jirtay hadday caawana inoogu dartay runtii inay buugga qiimaha leh inoo soo bandhigto oo wakhti badan ka qaatay aad baan uga mahad celinaynaa aad iyo aad buugta ay xildhibaanadu soo bandhigtay boqol mid baanu ka iibsan doonaa boqolka konton mid oo ka mida waxaan u hibeeyeynaa naadiga timacadde readers club konta xildhibaanada golaha deegaankana maadaama xildhibaanada qortay 21 xabaan u iibin doonaa maamulka gobolka 10 ama 15 baan ugu deeqanaa inta kalena waxaan jecelnahay marti sharafta naadigu ama bakhtiyaa nasiib ku siiya ama dumarkun gaar u siiyo in inta marti sharafta inoo timid la siiyo run ahaantii xildhibaan rooda waxaan ku xasuustaa xilligii aan gudoomiyey ku-xigeenka barasaabka ku-xigeenka ka ahaa degmada ee gobolka saaxil intii uu socday laibrariga loo sameeyey gobolka saaxil inay juhdi badan iyo aqoon badan iyo tacab badan gelisay baan ka markhaati kacaya bulshadii ayna la loolaydna dee horumarisay kana qayb qaadatay inay la wadaagto dareenkooda dadkii ay la noolayd baylahadii fara badnaa ee ku xeernaana kaga gudubtay juhdi iyo tamar badan kana mina dhalisay yoolkii ay lahayd marka horta runtii rooda waxaanu leenahay adiga iyo kuwa kula midka ah tacabkaa badan geliyey
waxaad muhiim u tihiin dad hablo ku dayasho mudan baa tihiin marka aad iyo aad baanu idiin dhiirigelinaynaa waayeelna maxamed ibraahim ayaa la xaajiyey magaalada madaxda gobolka gabeeley